هيدا اس ارو ايا ديق بياه وحي غارسيسي ديگان كسرمان توكي للالو ايو ديگانو كاترسان غوبال كعين يدو اي دوان هيد مركي هيدا اس ارو اي بيا قيبين كبلو دي مغالد ابو خود لي فارح حاجي عبدي او كميدا مسولين تي هيدا اس ارو ايا ديق لاسي بيا دابين تاغو ورمي سومالي چنال وحانو وشيغين بياهن كود ديق لي هيدا ام بي اي او سلقه دي هاي مغالد لاس عانود وحانو وشيغين كود دواد كون فوستو اي غارسيين ديگانا داسي مركان امكا اسي ودان بيا قيبين تاسي او شيغي ان ديگانا هرلي اي ولبا غارسيين دونان انغو كو كيلا هيدا ام بي اي oo ah SRO aanahay oo aan joogno gobolka Cayn aan yaanu ayna dhaam soo diray oo inooga ajiibeen waxaanu qaybinay marka biyo ilaa iyo waxa weeye kun foosto ku dhaw oo aanu kala siinay aan ka bilownay waxa weeye bishii shanteed ilaa maanta aan oo waxa weeye aanu siinay boohoodle sarmaan dilalo iyo xarunta xirta aan biyaasi waxa weeye tiradoodu waxa weeye kun foostay gaarayaan haddana wali waanu qodnaado waxa weeye aan tuulooyin kale oo aad waxa weeye u dhibaateysan oo dadkiis dul fuulay oo aan biyo lahayn oo biyo yaraaya yaleen ay dhameysteen yaanu hadii ilaahay ka dhigo berito aan u bilaabino aan sidaas yaa hay'adda SRO ay waxa weeye ay ku shaqeynaysaa oo ku gaarsiinaysaa gobolada aan wayna ku mahadsan yihiin hay'adda MBA oo had iyo jeer gobolkan waxa weeye nahayad kale ba aanay wax fulinay waxa weeye wixii ay marba qeyradaanku ka yimaado ay fuliso oo isla markiiba ay waxa weeye qabato sidaas iyagana ay ku mahadsan yihiin anaguna aanu waxa weeye wixii karaanka iyaga aanu ku qabanno hadii ilaahay ka dhigo si kastaba ha ahaatee hay'adda SRO waxay biyo qaybin sidoo kale u qaybisay dadka reer guuraaga oo ay ku waraabisay dhulka miyiga iyadoo sidoo kalena tuulooyinka iyo weliba dhulka miyigana biyaha si haqab la'aana u geysay waxaana u mahadceliyeen mas-uuliyiinta hay'adda SRO hay'adda kale ee MBA oo ku deeqday deeqdan biyaha ah iyadoo laga qaybinayo deegaanka gobolka Cayn waxaana biyo qaybintani ku soo beegmaysaa xilli guud ahaanba magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ay ka jiraan cabasho yaraan dhinaca biyaha ka soo yeedhisa bulshada iyadoo qiimaha fursada biyahana Buuhoodle ay gaadhay 70,000 oo shilinka Soomaaliga iyadoo sanadkii dhowaatay roobku ay ku yarayeen gudaha magaalada Buuhoodle ee xarun goboleedkan ee Cayn Cali Cismaan Yusuf Aaro Dakhtar Telefishka Caalamiga Soomaali Channel magaalada Buuhoodle ee xarun goboleedka Cayn